kulan isugu yimaadeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo ayaa ka codsaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom inay dib u dhisto xarumaha shirkadda ay ku leedahay magaalada kadib markii ay burburiyeen ciidamada Kenya. Shacabka degan magaalada Garbahaare ayaa tilmaamay baahida ay u qabaan adeega isgaarsiinta Hormuud Telecom oo gabi ahaanba ay burbursay dowladda Kenya xarumaha shirkadda Hormuud ee ku leedahay xadka kala qaybiya labada dal. waxay ku aadan tahay oon codsi iyo cabashaba usoo jeedinaynaa galabta shirkadda Hormuud. Dhibaatooyin naga soo gaaray xuduudda Kenya, Kenya ayna soo gaarsiisay oo isgaarsiinta ku saabsan oo dadkii deganaa areyadaas oo xuduudda Kenya la leenahay oo aad u dheer, dadkii deganaana ay dhibaato badan ay u geysatay. Adugtiin maanta isgaarsiinta qaybta ay ugu jirta bulshada wax fara badan bay ugu jirtaa oo dadka noloshiisa waxay ku tiirsan tahay isgaarsiinta. Dhulkaas marka muddo badan ba isgaarsiintiisi maqan tahay, dhibaato badan baa ku dhacday, dadkii way kasoo barakaceen oo soo maaragtay kasoo carareen. Dadkii asaga waxay isugu yimid qaybo dhulkii asaga ka mid ah, culaysyo badan baa jira. Waxaan rabnaa marka Hormuud aan ka codsanaynaa in ay isgaarsiintii dib u soo celiso, baryihii dhibaatooyinka ku dhaceen ay ka dhisto dhul aada u ballaaran oo ilaa 11 xarumood ah inay burbureen baan ognahay dadkii ka barakacay. Waxaan codsanaynaa oon shirkadda Hormuud ka codsanaynaa in ay soo celiso baryihii inay noo dhisto. Waxaan ka codsanaynaa codsi ballaaran oo degmooyinka gobolka Gedo dhan ka jira oo cabashadaas ay gaartay. Yaa waxaan ka codsanaynaa Hormuud dowlad waxyeeladii gaartay xadgudaha ay dowladda Kenya geysatay war isgaarsiintii ummadeed iyo dhaqaalihii ummadeed, waxaanu codsanaynaa arrintaas iyada ah inay mar labaad dib ugu noqoto oo ay wax noo qabato ummaddan reer Gedo oo saas dagaaladu u aafeeyeen. Kenya oo dhaqaalihii iyo hawlihii Soomaaliya ay ku lahayd gobollada xuduudda ay ku lahayd burburiyey oo birahoodii jajabiyey oo dhaqaalahoodii ku tuntay iyadana aad baan uga cabanaynaa. Waxaan rabnaa in haddii la guru yahay dhibaatada ay naga lugu haysa naga dayso. Waxaan dhibaato ahoo nahaysa deegaankan aan la leenahay Kenya, intii badnayd birihii ku yaalay waa la burburiyey isgaarsiinta ah. Xilliga hadda abaarta ahayd dadkii dhibaato badan bay mareen, waa la burburay geedaha korkooda dadkii lagu quudin jiray oo lacagaha loogu tuuri jiray oo oonka iyo ka badbaadi jiray dhibaatada, maxay khatar badan bay galeen. Laakiin hadda Ilaahay raxmaankaaba noo nicmeeyey, xoolihii way naga maqan yihiin oo deegaanka asagay ku maqan yihiin. Inta badan caawa geel inagii kama warrano wuxuu qabo haddaanay deegaankan Gedo, maxaa yeelay xoolaha iyo dadku waxay isku wada raaci jireen, ateenada Hormuud bay isku raaci jireen. Qofka xoolaha la jira waxaa looga warqabi jiray ateenada, ateenadii ma jirto maadaama Hormuud ay u taagnayd xalka bulshada. Dhibaatadan haysana ay tahay go-doonkana kala haya annaga iyo xoolahanaga ama annaga iyo dadkanagii, maadaama deegaanka hadda burburay uu yahay deegaankii daaqa gobolka Gedo, deegaankii daaqiisu ahaa buu ahaa. Maadaama uu gobolkii deegaankii daaqa ahaa uu saas u burburay oo birihiisii ay baabi'een, Hormuud waxaan ka codsanaynaa dadkii qayb qaxdo iyo qayb maaragtaay meesha hadda ku sugan waxay nolosheeda taana aana ka warrabin baa nagu haysato. Adee wax maqan oo dad ka qaalsanna ma jiro, koortii lagu raacayay dadkana way naga maqan tahay. Waxaan ku codsanaynaa Hormuud in ay arrintaas iyada wax ka qabato noona dhisto birahaas aan danaynayno si aan u wada xiriirna annaga iyo bulshada nabi Ibrahim Dokta. Bulshada gobolka Gedo dhib ballaaran ayaa gobolka Gedo ka jiro, gaar ahaan qaybaha xuduudda ah ee gobolka Gedo ay la leedahay waddanka Kenya, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay aada uga warqabto. Dhammaan waxaa burburay adeegii isgaarsiinta ee xuduudaha, waxaana ku jirtay masaalix badan ee bulshada ugu jirtay. Hadda waad ogtihiin Soomaaliya dadka wuxuu ku nool yahay walaalow hal dollar isoto ama 10 isoto geesga gees waxay ku wada xiriiraan, dhaqaalahoodana uu ku jiraa telefoonkaas.
قال هان جبي هان بمشس وحكب حي سيرفيسكي يوم أديجي بلشدة أيوه هاي سي هرمود مشس وكبها وحا دعي ضدك بلشدة ها مشس كن ولا سكتير سنة كوا كوا قال كوا كلا كن ولا أما دي بدل لقى بيري جري أما دلك بدي سب لقى ساعدين جري حول راع تظلها مساكين تظلها ما ركتا ضدك جناس تظلها damaan bay inay meeshaas ka soo guuraan oo ay ka soo cararaan iyagoo soo beegsanaya meelaha Soomaaliya gudaha ama xuduudda ka fog marka taana waxa ka dhacday maartay waa musibo in inta aniga قدوعنا كعصر هذا الشيء. هرمود كعصر هنا. هنا أي بري الناس يعلسوا. تذكر أي بريه هذا سئ غصون غلام تذكر حول كشرة تدع هنا تذكر هذا غور خبر. هرمود بن كعصر هنا وأنا كرر شيء هنا هنا الناس ما ينطقونه. كعصر هنا شركة هرمود. مدة كوباد وحن شركة هرمود كعصر هنا. سديد. دقمو أما سديد بيلات ما لي دقيهين أو لقى دمية بريه إسقارسين. سيدا قديجة حاجي عاوز قرن قرب حرار إنا عكالي شعبكا كنو القبل كجدو عيا أقوب باقي دو دفرق القصمالي إنا يقعدو مسؤولية دا حرومها كديب مركا اي شركة دا إسكاسين تهرمود اي ديب أوليستو سي أيثان مركا لي عيدا مدى كينيا إس أمبر بولين حرومها ومهيمو أه أذيك يدا بلشيدا كنو هالكاسي بدا فدرالكا وحان كعو صنعينا إن اي واتدا هالكاس كان عادي مرضى ما إنا يسنسون قونا هرمود هوشة دي وحكا قواتو إن أي أنت أصير على لفتي جروي هاي كي جيسن كرتا هاي كي جيستو دولة لفتي جروي وقعد صناعنا لا دولة ذكرنا عنا دولة فدرا هو جرتا أو إذا هي أود بهاي ستة دم الماسية هو له عالم كأنه هاي ستة وهي حدود كان أنا وعن الحين بعرفه اللي بعدين هي عبديه ذاك كله ولا على كله إن أي دولة دو لقد لا واحد قعد لقد سيسو أبني كذا أي سكتو هدي شركة الهرمود أي ناس لستو هذا لها السلام عليكم ورحمة تسوامي الهرمود متى كله دولة دنة ده أنا وده دولة اللي بعده هم ده عن دولة اللي هين بعرف يقول ما أنا أول بقى إن الله دبعتي حدود دنا لكل دبعتي وحولها النجاة ده كنا أنا قريت عن عبنا عن ده كلام بربرنا دولة بالله هاي وحفي عن معها دولة ده وحنا وش يجينا وحنا أنا وش يجينا وحلو أو معها إني عرفت بوش ده دبعتي صل dadka daaqal ugu dhibaateen hayo dadka deegaanka laga qaxin hayo dhawaan ayay heed markii ciidamada Kenya ay burburiyeen xarumaha shirkadda isgaarsiin Telecom taasi oo sababtay inay istaagaan baahida adeegyada shirkadda halkaasay ka haysay taasi oo